بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وكو هالله يا مقع أقولها ديغان كعاسمة دار قيسا يا دمان شغالوينها دولده هو سهر قيسا وحنو شرفا إن أنا وكو دواغنو إن مالين تخميس دا وكو بيغان سغالي اللي باتنك بيش جولاي إن اي تهي مالين تلو أستيي مالين تا اي دعيسو أولولها سيديد دقمو ألغونا دي فينا يو عاسمة دار قيسا. sidoo kale waxaan halkan ka eelaaminaynaa in khamiis kasta oo bilow dambaysa ay tahay maalinta nadaafada caasimada oo maalin olole oo dhammaan degmooyinka Hargeysa laga sameyn doono ololayaal nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda. sida laajligeed waxaan u baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimada Hargeysa oo ay ku jiraan ururada bulshada, sidoo kale dhammaan laamaha dowladda, ganacsatada, shirkadaha, iskuulada iyo warshadaha soo saara biyaha, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay si dhammaystiran ugala qayb qaataan ololaha weyn Ilaahay baa weyne ee ka dhacaya caasimada Hargeysa. Hargeysa waa caasimada dalka, waxa inay markaasi aynu doonaa inay noqoto caasimad nadiifa si taa loo suurageliyana waxay u baahan tahay in gamcaha laysu qabsado sidii magaaladan looga dhigi lahaa magaalo nadiifa oo markaasi aynu ugu faano adduunka. Sideeda degmo ee caasimada Hargeysa oo lahani ka dhacayo degmo waliba waxay isu abaabulaysaa si madax bannaan, waxay kaashanaysaa dadweynaha degmada ku nool, waana tartan dhexmari doona oo degmooyinku ay ku tartamayaan in ay sidii ay ololaha uga qayb qaateen gobolku. markuu maalinta dhacana waxaynu eegi doonaa oo qiimeyn doonaa degmo waliba sidii ololaha ay uga qayb qaadatay iyo sidii degmadeeda ay uga dhigtay degmo nadiifa. qof walba oo muwaadin oo Hargeysa ku nool waxaan ugu baaqaynaa in uu ka qayb qaato ololaha ka dhacaya degmadiisa. qofka ugu yar ee gacan geysan kara wuxuu ku qaybi karaa gurigiisa hortiisa, waxaanu ka dhigi karaa gurigiisa hortiisa meel nadiifa oo aanu qashin olin. qof kasta oo go'aansada inuu ololahan ka qayb qaato waxaanu ka codsanaynaa inuu soo qaato wax alla yaala wixii agab uu heli karayo, hadday tahay afsaab ama gamca xidhasho, hadday tahay farelay, hadday tahay majarafad, iyo wax alla yaala wixii la halmaala ee uu isleeyahay maalinta hawsha la qabanayo way kaa saacidayaan. waayo qalabkii hore ee aynu ku galay ololayaashii hore, inkastoo farabadnaa, haddana dadkii soo baxay uu wada gaari kari waayey. sidaa laajligeed saan taa uga sii gaashaamano, qof kasta oo dhaqaale u haysta ama awood u leh, waxaan ka codsanayaa in aad agab wixii aad helaysa aad soo qaadato. waxa aan kula hadlayaa anigoo ah maayarkii caasimadaada oo jecel markaasi inay magaaladaadu noqoto magaalo nadiifa, oo aaminsan inaanay magaalada nadiif noqonayn haddii adigu aanad muwaadin ka qayb qaadan. Reer Hargeysa waa maalin aynu eegayno wadaniyadooda, waa maalin aynu eegi doono sidii magaaladooda u jecel yihiin. waxaanan filayaa tani inay noqoto taariikh cusub oo markaa dadka Reer Hargeysa xasuusisa magaaladan inay iyagu leeyihiin, magaaladan inay jecel yihiin, magaaladan inay ka dhigi karayaan magaalo nadiifa sida ay markaasi magaalooyinka kale ee caasimadaha ah ay ula jaanqaado. waxaan rajaynayaa maalinta khamiista inaynu dhammaanteen madax, shacab iyo qof kasta xitaa ajaanibka inala jooga ayaanu baaqayaa inay doorkooda ka qaataan. waxay noqon doonaa qaar tacabka iyo dadaalka ay bilaabaan 6 subaxnimo ee maalinta khamiista qiimeeya markuu gobolku sii dhacayo, insha allahu tacaalana saynu guusha uga soo honi dooxa Hargeysa, ayaynu degmo walba iyo goob kastoo ku taala magaalada Hargeysa guul uga keeni doonaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.